kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeena milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale toddobaadkan waxa aan wareysi ka qaadanay gudoomiyaha maxkamadda sare ee distoriga ah professor Aadan Haaji Cali oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno kiyo shaqada ku jirana aanu ka duubnay arrimahan in wagaagan gudoomiye waxa nooga warantaa bal taariikhdaada oo kooban markay taariikhda noqoto shaqadan cadaalad iyo garsoorka waxaan ku soo dhex jiray muddo imika dheer markay igu horeysay waxaan ahaa nin macallina oo jaamacadda Hargeysa qaybta sharciga ka tirsan muddo 10 sano marka waxaan ahaa bare sharciga ah waxaan kaloo tababari jirnay garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo qareenada iyo baxda kale la raacdan 7 sano tababar baan ku tababari jirnay waxa kaloo aan mar director ka ahaa ama aan isuduwaha ka ahaa qaybta legal aid-ka qaybka dadka lagu siiyo kaalmaynta sharciyadeega sharci oo kulliyadda sharciga jaamacadda Hargeysa ka tirsan markii dambena waxaan ka ahaa maxay haydeen dean qaybta post graduate-ka ama shahaadada heerka labaad oo dhan ee jaamacadda iyadoo hoos ima jirtay macad aan director ka ah loo jiray macadka barashada nabadda cilmiga nabadda iyo xalinta khilaafaadka waxa kaloo iyagana aan 5 sano lahaa la taliye waxaan kala talin jiray madaxweynaha xagga sharciga muddo 4 sanaana waxaan chair u ahaa aan kasoo shaqeyn jiray ururada bulshada noocyadoo dhan madaladay lahaayeen ayaan gudoomiye ka ahaa oo iyagana muddo dheer baan ururada bulshada iyo xuquuqal insaanka iyo dhulka ka shaqeyn jiray laakiin markii dambe isku xirkooda ugu weyn Sons of la yiraahdo baan gudoomiye ka ahaa marka la eego cilmi baare waan ahaa oo dee jaamacadda marka dhacan laga eego marka kama dambaystii waa anigan halkan soo join gareeyey garsoorka anugu markii horeba aanan ka marnayno dhinacyo badan hadday tahay tababarka hadday tahay dhinaca la talinta consultancy-ga waa anigan markii dambena halkan garsoorka imihi makaa halkan baan joogaa taasi marka waa dhinaca mihnada iyo wixii aanu maraaxilkan soo marnay gudoomiye waxa tahay gudoomiyihii ugu yaraaye muddo 24 sannadooda taqriiban yimi marka ay expectationka markii lagu soo qoray imika iyo markaad hawsha aad dhex gashay bal hadda dareenkaaga nooga waran wallaahi markii aan meesha laygu aan lay soo madaxweynuhu ii magacaabay baarlamaanku uu ansixiyay labadiisa gole labadiisa aqal ee jambar labada jambar shaqadan horta shaqo sahlan maaha expectationkii aan filayay reform weyn baanu samaynay imika marka maalintaan imi anigu expectationkan qabay iyo maanta aad bay u kala duwan yihiin horta caqabado badan oon filayay way iga hor yimaadeen wada shaqadan waa shaqo baaxad leh waa shaqo weyn laakiin waanu kasoo dabaalanay waxaanu samaynay duba habeen aada u ballaaran oo dhinac walba leh markaa expectationkaygaas markaa hore waxaan ahaa nin u diyaara inaan shaqo qabto oo shaqadaana isbeddel keeno quality-ga ama tayada ay leedahay adeega uu garsoorku bixiyana sar u dallaca hay-adaha kale ee ku hoos jira ee wada shaqeyn fiican la yeesha marka expectationkaygu waxay ahayd expectation ah inaana shaqadu sahlanayn waanu waajahnay imikana alxamdulilah wax badan baa noo hirgalay waxyaalihii aan filayay badankoodna way naga hor yimaadeen caqabad aday tahay guulo badan oonu filaynay inaynu gaadhnana waanu ku guulaysanay marka alxamdulilah maantana meel fiican baan marina wadigii arkaayay maanta dee wadikaaba in badan nagala qayb qaatay mashaakilku inta badan waxay u badnaayeen garsoorayaasha laga caban jiray iyo dacwooyinka oo dib u dhaco isfula maxkamadaha arrimaha maxaa ka qabateen wax badan baanu ka qabanno eeg waxaa jira gudiga cadaaladda gudiga gudiga cadaaladda oo 10 qof ka kooban oo aanu gudoomiye wahay marka gudigaasaa leh magacaabidda anshaxmarintii xilka qaadista garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeeraalayaasha beri dhaweydna waad la socotaayo waxaana lagu soo wareejiyey wasaaradda cadaaladdu maamul jirtay maxkamadaha hoose maamulkii maaliyadda iyo gaarsiiyaasha iyo kaaliyaasha oo qayb naga maqnaaya intaasiba imika anagayna hoos yimaadaan marka cabashadooda waxaa jira gudiyo hoos yimaada qaarkood gudiga cadaaladdii hoos yimaadaan waxaa jira gudi laydhaa gudiga kormeerka dabagalka baaridda iyo cabashada gudigaasaa loo gudbiyaa gudigaasaa baadha gudiga cadaaladdii soo gudbiyaan marka hadday cabasho jirto saasaan ku qaabilaa hadday cabashadu aanay la xiriirin garsoore ama xeeraalyana maxkamadda saraa ku leh oo awood u leh
maxkamada sare ayaa awood u leh iyada ku shaqale iyadaana baadha marka cabashooyinka si daily ah uga qabanaa imanka tusaalaano kale maanta waa digi arkayay maalintii dadweynay ahayd waxay soo galay intaas soo dada marka dadka soo kale cabashadoodii waanu receive gareynay markiiba on spot waanu xalinay kuwa kale ee aan marka aanan xalina markiiba cid ku shaqale waanu duraa ama baadha ama daba gasho ama jawaab ka soo bixiso gudiyaha hawleediyan maamul ku daadajinay baanu bixinay marka cabashadoodii baa la helaa waxba laga qabtaa waa lala xisaabtama waanu eegnaa dadweynaha laftigood way ogaadeen arrinka iyagu hadday dhib ku leeyihiin oo baday ka yihiin problemka dadweynaha laftigooda tallaabo laga qaada waayo mararka qaarkood dadweynihii baa dhinac ka ah oo isagii baa mushkiladii baraf ka ah marka tallaabanu ka qaadaa iyaga laftigooda haddii aynu eegno waxa kugu badnaa maanta markaan joognay dacwadaha dib u eegista marka dacwadahaasi sidee u xalisaan dib u eegistu inta badan si aynu u fahno dib u eegistu waxa weeyaan dacwadu markay maxkamada sare ka dhammaato ee ay rafcaan ay ku timi maxkamada sare waxaa jira marxalado uu mararka qaar sharcigu u ogolaanayo inuu dhinacii laga xukumay uu yidhaahdo weli xukunkii maxkamada sare kumaan qancine fursad hala siiyo marka weliba waxa weeye ka cabanayo qodob sharci oo uu leeyahay si fiican looma dabaqin xaqaaiqii yaalay laguma dabaqin ee aanu muranku ka taagnayn ma garanaysaa dhacdooyinkii iyo xaqaaiqii iyo cadaymihii wixii lasoo bandhigay markaanu ka tagay laakiin qodob sharci uu ka hadlaayo weeyaan marka dib u eegistu qof walba lama siiyo cid walba lama siiyo oo marxalad gaara oo ciddii cabasho haysa ee weliba cabashadeedaa si fiican u naarowgaraysa ee qodobkii sharci oo si fiicanaan loo dabaqin ama sidii ahayd in loo dabaqaan loo dabaqin ka cabanaysa weeyaan marka waa la siiyaa fursadda ugu dambaysay eegaan way ku quus qaataan hadday arkaan in dee cadaaladdu la jirtana waa lagu saxaa haddii kalena waxa laga yaabaa habkii hore rafcaankii ee maxkamadda sare ay soo xukuntay in la raaco cabashooyinka dadweynaha waxaa jirta matalan gobollada dad badan oo idinka yimi baan ayaan arkayay in dadkaasi inta badan duruufo ayaa jira oo matalan magaaladii ma joogi karaan hudheelay ku jiraan sidee qudhooda aa ugu tixgelisaan horta cabashadan dadweynaha la qaabilayo waanu daadajinay gobol walba waxaa ka jira saddex maxkamadood maxkamadda degmada maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka marka wixii gobolkaa ku saabsan maxkamadahaasaa qaabila oo sidan imika aanun maanta u qaabilayay ayaa dhammaan waddanka soomaaliya oo dhan lagu qaabilaa marka ciddii markaa ka cabanaysa maxkamadaha heer rafcaane gobollada yunbaa halkan timaada iyagana marka waanu soo dhaweynaa waanu u dadejinaa markiiba wixii wax lagala qaban karo waa lagala qabtaa hadday tahay gobolkii oo lala xidhiidho hadday tahay qoraallo halkan kaga xidhan hadday tahay dacwadahoodiiyo inay socdaan ay tahay markiiba laakiin waxaan kuu sheegayaa cabashada waa la daadejiyo maxkamad wal oo somalilani sidaa aan anigu dadweynaha u qaabilayay bay u qaabilaan waxay leeyihin maalmo go-an waayo berigii hore waxaa jiri jiray guddoomiyaha maxkamadda ama maxkamadda degmada ha noqoto ama ta gobol ha noqoto ee gobollada soomaaliland oo dhan ama maxkamadaha rafcaanada ha noqdaan guddoomiyahaasi dacwado badan buu ka garnaqi jiray dabeedna waqti badan buu mashquuli jiray dabadeedna dadku way waayi jireen meel ay u cawdaan arrintaa waa la joojiyey boqolkiiba shan iyo lixdan maxkamad kasta cidda guddoomiye ka ahi waa inay fadhiisato maamul ka shaqayso hadday cabasho tahay hadday garsoorayaashii la xisaabtamaan tahay hadday dacwaduhu maxay spiirkoodi iyo degdegi waayaan hadday tahay hadday tahay dadka ka baxsan maxkamadda hay-adaha kale maxkamadda ka baxsan ee dawliga ah ee la shaqeeya inay la shaqeeyaan hadday tahay ururada kale caalamiga ah inay maamul u banbaxaan oo aanu guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka tusaalaha hargeysa ama gobolka burco ama gobolka awdal ama gobolka sanaag ama gobolka sool inaanu noqonin garsoore la waayo ee inuu dacwadihii dastuuriga ah ee sharcigu ku waajibinayana qaado iyo dacwadaha xasaasiga looga maarmi waayo maamulna uu bato iyo hogaamin taasaa markaa waxay yaraysay cabashadii waayo dadku waxay heleen meelay u yiirtaan meelay qoraal u codaan markaa cabashooyinka gobolladu markay waxba ka qaban waayaan ayay maxkamadda sare soo gaadha waxaa jiray waxyaaba matalan dabeecado haraadiyahoo muddo badan soo jira dadweynaheennana aad muddo dacwadda inay matalan labaatankii sannadood ee matalan dowladihii hore xukumayeen oo qofka marka saman loo keeno uu dacwaddii sas ka qabo oo isagoo aanu ogsoonayn in cadaaladaasi ilaa laaluush bixiyo oo xaakan ka siiyo marka arrimaha maxaa ka qabateen arrimaha wax weyn baanu ka qabanno oo eeg laba arrimood baa jiray waa saad sheegta horta dadkeenu fobiyay ka qabeen guud ahaanna maaha garsoorka waxay aaminsan yihiin
هدي أنا وحبحن إن أنا أديك جود وحلو غانو بابلك سيرف إن أنا أديك جود دولة نمدا إن أنا لوق بنيني مركات هاسي وحوي وعقودات رنتي ماشة تعلى وأنا إن لا تقال ما كان قرصور كوحنو سمايني ييجا لفت جود بانو لا تقالنا قفك وحبحيا إيه لجوه قادين وحبحن والحرة ضد الحرة بانتشرة وارين تام حكبا داكو قالي وحكلو أنو طلابك قادني عيد كستو أرين تديري قلنيسا أما عيد حان نقطه أما عيد درف دعوية حان نقطه والله حرة يجنا dad weynana waxaan ku dhiri gelinay inay u yimaado imka maanta waa darkiisay intaas oo 100 qof bay yimi wasta soomaay ka haysan cid lamay wadanin balan may lahayn waa maalmi dad weynaa toos bay ugu soo galeen waxaan ku dhiri gelinay markaa inay toos u yimaadaan inaannu iyaga xafiiska u fadhino inaannu iyaga u shaqeynayno inay xafiisadani ku wada yihiin haday iyagu markaa leexdan oo isagu leexdo oo isagu doonayo inuu xaqiisi laaluush ku helo talaaba laga qaadaya oo reer waanan xuxinay wada koodan way xaqiisi uu helaya xaqiisi uu helay marka xaqaagii inaad ku hesho dulmi maaha maanta albaabada ku furan iyaga laftooda waxaan ku sheegay Faisal oo way ogaadeen way ku faraxsan yihiin way nooyi maadaan way la qabsadeen man talaata tuurku maskaxoodu way sii bedelaysa ugu diray gudoomiye si aynu matalan looga saaro wax dabeecadaha halaadiga ah سيفيكس بيو بهاين أم بين إديكيشن قفكي المركة دعوت دي لوك هنا إن أنا قفكو قريرين بل إديكيشن سيدي وصا بين كتابة تاسي أقوى الله بدي نعوه مدي نعوه وحويان هورتا إن مدي وحويان ومد أنك أنك بحسن ودي هاي داك الإيه دستوري كاه تعليمتي يا تعليمتي سيفيكيشن كيني كوتشرتو إن محي هاي داي بلشدي برمامشين وعي قلينتي أي ورفافينتو وضو taas waa mid guud oo ka baxsan anaga laftigaagu mar walba feedback baan ku celinaa bulshada waa naga la hadlaya waa naga sheegayna waa naga la dagaalamayna way ogyihiin in la xirxiray kii nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri waa la nacdale lucina raashi war murtashi war raish kallaaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo ka u kala qaadaya raish saddex nooc weeyaan ee dilaalka u kala qaadaya waa la qabqabanaya marka hadii lala dagaalamayo systemka dhexdiisa inuu corruption dhaco dibadiisa qof ka yimaadana laga ogolaan maayo cid dhexo u kala qaadana la ogolaan maayo wacyigelinna waanu ku wadnaa way arkeen practically inay xaqoodii helayaan inay xafiisyada iyaga u furan yihiin laakiin guud ahaan annaguna waan wadaynaa waxa loo baahan yahay hay'adaha kale dastuuriga ah hay'adaha kale dastuuriga ah inay iyaguna wadaan hay'adaha kale dastuuriga inay iyaguna wadaan oo ay arinta ayneen ay maxay hay'adeen ay dadinacooda ka qabtaan oo wax tacliinta kamid tahay warfaafinta kamid tahay masaajidadii iyo wasaaradda diinta oo qaabto kamid tahay culimadii kamid yihiin waalidkii iyo bulshadu halka ka imanaysay kamid tahay ururada bulshada iyaguna ay kamid tahay si aynu ula dagaalano raygan ah qofku ilaa adeegiisi guud dhinaca kalena hay'ad wal oo dowlihii inay iyaduna gudaheeda la dagaalanto in dadka si fiican loogu shaqeeyo in adeeg fiican la siiyo inaan waxba lagu xidhan inaan wax laga qaadanin qorshaha dib u habaynta in cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka waan igi halka hore ka taabtay waxaa jiray bari dhaweyd muddo dheer waxyaalaha loo ololayn jiray waxaa ka mid ah ayaa aniga laftigaygu intii aan joogay halganka dheer aan ka galay in garsoorka kala qaarnaa la isku soo wareejiyo marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan wasaaradda cadaaladdu waxay maamuli jirtay maamulka maaliyadda ee maxkamadaha hoose oo dhan maxkamadda rafcaanada ilaa wixii ka hooseeya waxaa kale maamuli jireen shaqaale hoosaadka kaaliyaasha gaarsiiyaasha shaqaalaha kale shaqaalaha hoosaadka nadiifisooyinka iyo dadka kale ee cleanerska wixii ka mid ah wixii oo dhan garsoorka lagu soo wareejiyey ololo weyn baa laga galay waxaanu aad iyo aad uga mahadnaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii go-aan geesinimo la qaaday arrintaasoo muddo dheer la daba socdayna soo wareejiyey wax badan baanay ka tartay madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada iyo kalsoonida garsoorka waxaaga aadan haddii aanu ballanqaadyadii aad samayseen matalan maxaa ka hirgalaya la taaban karaa ballanqaadyadii aanu samaynay wax badan baa ka galay iminka tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa kow dacwaduhu inaanay dadku isku dhiman inay degdegaan oo iminka waxa weeye haddaad adigu garnaq u timaado haddaad 20 sano jirto da kaba baktida marka waxaa jira xikmad sharciga lagu barto la yidhaahdo delay of justice denial haddii cadaaladdu dub dhacdo waa cadaaladdii la waayey cadaaladdu dub dhacdo waa cadaaladdii la waayey taa isbeddel weyn baa ayaa ka dhacay dacwadihii ugu cuslaa waxay maxkamadda sare ku soo gaadhaan iyagoo rafcaan ah haddii loo baahdo muddo 6 bilood ka yar sanad wax ka yar 15 sano 15 sano 16 sano socon jiray muddo gaaban bay ku soo gaadhaan taa waanu ka qabanay cabashadii dadweynaha waanu ka qabanay
إن دوينا عب شو ذل رجستو وح كلانو كقبر ناي محيه يدي دعوتها مدني عقاب يقابس من جودهان ما ككاتجر الله سمعنا قيبة بدنا يوصي كلا قيبس ما ويشران وح لو حي مدني راجي عمل لجه الشين كروحانو أربيتريش بنا صوص عنه ده حادين وأود كلام محكمة دولة هذا إن دت كلا ده حاديو إن دت كومبرمايس سمعيان هل كيس كذا بابي الهاين عارين تانا وح بدنا بكير كلو كيسس هرو دوغوبي يك وعصب والجود بي waxa kale oo ka hir galay inaan u cabashooyinka ka dhageysanay hay'ada kale dawliga ah ururada xuquuqal insaanka oo hay'ada kale dawladda kuwa caalamiga ah inay soo gaari karaan inay access noo yeeshaan inay fudato inaanu helo oo noo yimaadaan dabeedaan u cabashooyinka dhageysano aanu baadno wax ka qabno arintaasina waxbaan ku bedelay waxaan wax ka bedelay wadanka oo dhan in maamul iyo garsoorkii la kala saaro oo dadka hoggaaminta iyo maamulka ku jira ay dadku helaan cabashada dhageystaan dacwadaha daba galaan tuulo walba gudoomiyaha jooga wadanka oo dhan arintaas wada waana arin la daadajiyo wax laga qabtay gudiga cadaaladuna ay aad uga hawl gashay waxa kale oo in iyadana kamida maxay heeday in dacwado qariiba wax badan baan ku soo darnay waxa tusaale wax weeyaan waa adiga arkay dhisay maxkamadii loo habeeyay dhismayaashi qalabkii ku shaqeynayna technology computerada casrigii waxaanu maraynaa heer imika aanu hirgelinay barigii hore kaaliyu gacantu wax ku qor jiray in la duubo oo record system keenu tijaabino oo imika maalintu baan launch kareynayna waxa kamid ah dacwado barigii hore si loo la yeelo la garan waayay sa DNA oo kale inaanu dirno oo science iyo technology cilmiga adeegsano dhaqtarka weyna hargeysa dhaqtarada kale ay nala shaqeeyaan waxa kale oo kamid ah in tubo habeyn lagu sameeyo qaabka iyo agabka iyo aaladda iyo resource-ka dadka ka shaqeynaya meeshaba arinta ugu muhiimsan ee kalaanu sameeyno waxa weey isla xisaabtanka accountability-ga in wax weeyaan la isla xisaabtamo oo hay'adba hay'aday ka sareeyso maxkamadba maxkamaday ka sareeyso ay la xisaabtanto looga cawdo talaabo ay ka qaado la daba galo la ogaado waxa kale oo iyagana aan dubaabayn badan ku sameeynay in dadweynaha laftigooda la xisaabtamo oo kaanu aragnay inuu qalloocan yahay laaluushka dhiirigelinayo propagandada dhiirigelinayo qabyaalada dhiirigelinayo dilaalnimada nabigu sheegay ee kan wax u kala qaadaya dhiirigelinayo in talaabo sharci ah laga qaado talaabaan ka qaado waxyaalahaas oo dhamina way soo afjarmeen waana waxyaalo intooda badanba la taabtay la arkay bulshaduna ay dareentay guddida cadaaladda oo kale haddaynu eegno inta badan kiisaska ee waxay leeyihiin matalan dhinaca dowladda ka soo galoo kale waxa weeyaan intooda badan dee xagga ayay ka kooban yihiin matalan kan madaxweyne waa soo doortay kan kale halkan u ka yimi marka sidee loo arkaa arrinta guddiga cadaaladdu eeg way horta dastuurkeena yeedhiyey dastuurkii soomaaliland baa sheegaya waana waxay ka kala yimaadeen 10 hay'adood aqlabiyadoodu waxay ka yimaadeen waxa weeyaan 3 guddoomiye maxkamadda sare iyo 2 garsooro senior ah 4 qofna baarlamaanka soo doorta laba qof oo guurtida iyo 2 qof oo wakiilada 4 qof iyo suge 3 qof oo garsoorka soo 7 aqlabiyadu waa intaa horta aqlabiyadu waa ka aqlabiyad fulintu ay tahay maaha 3 qof ee ku jiray xagga fulintaana waa 3 hay'adood oo mandate leh oo tusaale ahaan gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu shaqaalaha hoose civil servant ku kasoo gala ila shaqaalaha hoose dhan waa civil servant di wasaaradda cadaaladduna DG-geedu waa technical waa xudunta isku xidha hay'adda garsoorka iyo fulinta ila weyna hay'adda dowliga isla shaqeeyaan oo isku xidha marka mar walba halkaas uu kasoo galay ka 3 waa xeeraliya guud oo xeeraliya guud imi wax weeyaan xeeraliya ku xigeenada xeeraliyaasha da waxa magacaaba gudiga cadaaladda marka xeeraliya guud waa inuu fadhiyo wadamada qaar waxaa jira xeeraliyaashi ku xigeenada xeer gudiyada cadaaladdu ma magacaabaan inaga laakiin dastuurkeena sheegay isla halkaas uu kasoo galaa waana hay'ad la doonayo inay madax banaani ku shaqeyso soo ma fahmin mustaqbalka hadii dastuurku wax laga bedelay waa arrin kale oo taala laakiin imika aqlabiyadu 4 baarlamaanka iyo 3 garsoorka iyo 3 executive-ka weyn 3 executive-kaana xikmad bay ku yimaadeen oo mid walba hay'ad buu ka yimi oo hay'ad buu matalaya haddii mustaqbalka reform lagu sameynayana waxaana hoggaamiyo jeer gareeya oo madax ka ah oo isugu yeera oo eega oo dhinac walba ka eega wax weeyaan waa gudoomiye maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga awood badan leh waxa ka warantaa waxaa jirta matalan waa daadejiseen maamulka ilaa iyo degmooyinka ayaa geyseen oo ay ka mid tahay matalan meelaha xaafadaha degmooyinkii marka maxkamadahaas ku dhowdo muddooyinkan dambe bahdoonaga horeysa u shaqeeyaan horta imika waxaa jira
decentralization balaaran ayaan wadnay intii da boodan oo ah eeg in aanay garsoorkii cadaaladu aanay magaalooyinka waaweynu ku koobnaan Hargeysa, Burco, Buurame, Ceergaabo, Laascaanood magaalooyinka saa waaweyn waxaanu markaa sanadkii barkii u dambeysay imika furnay 14 degmo oo qaarkood degmooyin waaweyn yihiin ayaanu maxkamada ka furnay maxaa ka mid ah oo xitaa iyo maaha maxkamaddu ka yimid xeeraalin baa ka mid ah inkastoo ay ka wada furmin oo booliisku matalaan waxaa ka mid ah tusaale ahaan Xaaj Saalax waxaa ka mid ah Dila waxaa ka mid ah Dhuqushay waxaa ka mid ah Bulxaar waxaa ka mid ah Taleex waxaa ka mid ah Baran waxaa ka mid ah Laasgeel oo Dacar Buruq ah waxaa ka mid ah Mandheera waxaa ka mid ah maxay ahayday Wajaale oo degmada weyn oo border ku taala waxa weeyaan waxaa ka mid ah magaalada Oog oo adagto magaalada aduuna cosmopolitico laamid u marto waridaad maxay ahayday maxay ahayday xeebta markaad raacdo Boon magaalada Boon maxkamaddii gobolka Salal ee Saylac waanu xoojinay ilaa meel ay ku shaqeeyaan dhowr iyo toban ka degmo sanadkii markii u dambeeyay aanu furnay maxay ka mid tahay marka maamul daadejinta degmo wal oo wadanka waxaan doonaa inuu garsoor ka shaqeeyo shanta sano soo socota si dadku ay cadaalad u helaan si ay u yaraato habkan formalka loo baahdo inkastoo inuu wadanka inuu qani ku yahay oo weligiiba habkan sulax iyo formalka loo baahnaanayo shamaad fahmin waxya sanad iyo bar wax ka yar ayay waxaa soo degmay ku furan waanu daadejinay Hargeysa waaxyaheeda kuwa ugu waaweyn laba degmo noo haray mooyo inta kala oran degmada maxkamaddu way ka shaqeeyaan marka waxaa la doonayaa in dadka loo dhaweeyo cadaalad iyo garsoorka si ay dadku access ugu helaan si ay u yimaadaan si ay u raacaan waxa kaloo baal socdaa marka maxkamadii la furo dadka baahan iyo dadka waxba haysanay waxa laga yaabaa inay ku adkaato inay maxay ahaydeen inay qareen qabsadaan iyagana waxaa jira mashruuc la yiraahdo qareenka saboolka way ka hayo halka dhicin waxa jirta gudoomiye dacwadaha marka u qaadaysaan had iyo jeer laba garabood kiisaska u badal matalan dhulalka oo kale waxaa jira niman baayac mushtariye niman dowladda ka tirsan oo mansab leh marka ninkii miskiinka ah lawyer lama qabsan karo waana la riixayaa waana meelaha badan dulmigu ka soo baxo sidee arrimaha uga garnaqdaan arrimaha waxaanu u garnaqaan raacnaa horta wax weeyaan kiis miskiin ama qareenka saboolka wax la yidhaahdo baa jira qofku hadduu qabsan karo waayo qareen baa loo qabtaa meeshana dadku waxay ku yimaadaan iyagoo in koodiga arkaya maanta dadkii halkan xafiiskayga soo fadhiistay madax baa ku jiray tujaar baa ku jirtay dad caan oo la yaqaanaa ku jiray shuyuuq baa ku jiray kayugaasay wada galeen cadaaladda horteeda waa loo sameeyey eeg waqti dheer bay qaadanaysaa waynu wadaynaa halganka waynu socodsiinaynaa bulshadeenna ka bara oo qofkii isagii baaba doonayna cadaaladda mararka qaarkood wuxuu doonayaa inuu cadaalad raaco laakiin halkan equal justice for all baa la raacayaa cadaaladdu inay dadka u siman yihiin haddaanad qareen haysanaad qof waxba haysan oo saboola tahayna legal aidka laga siiya oo hay-adahan legal aidka bixiyana waanu ugu qornaa annaguna waanu u qabanaa dacwadaha qaarna dastuurkaaba waajibinaya xeerarka procedureka ciqaabta waajibinaya in qofku markuu qabsan waayo ciqaabtu ay tahay in kugmal sari loo qabto marka arrimahaasi ma jiro qof la odhanayo xog ma haysto cidii u doodi mayso kii wax haystayba loo xukumay ma jirto taasi maalin walba way doodaan kacaanka iyaga mid aan ahayn mid wax haysta mid aan ahayn mid taajiriya mid aan ahayn sharcigana waa loo sameeyey imika waxaa larkayay qof dacwadiisu 15 sannadood cadinuu ka soo wareegay oo aad dib u celisay markaa dacwadu ma la xalinaya waxay leeyihin cimri dacwadu cimri bay leedahay wax weye cimrigeedaasi hadduu dhaco daadaa dayacay imika haddaad wax igu lahaydaad xaq ii sheeganaysay oo 10 sanno aad dacwoon weydiin weligaaba lahaan ma jira waxa weeyaan cimri bay leedahay dacwadu marka hadday dacwadu furanto lama odhanayo dacwadii furantay xilligaaha loogu soo gabagabeeyo way socon kartaa inta ay dhammaanayso laakiin dacwadu hadday 20 sanno 10 sanno 15 sanno kasoo wareegto 10 sanno wixii ka badan cimri bay leedahay dee way dhimanaysaatee waayo de wixii aad sheeganaysay maxaa 10 sanno u sheegan weydii marka innaga inta badan ma dhacdo marmar baa waxa yimaada wixii xilliyadii la burburay dowladdii hore Soomaaliya iyo dacwado dadku xilliyadii nabadda laga heshiiyey marka kuwaana ma dhihiri gelino ma furno waayo wax la dhameeyey in la soo fuqo anagu ma doonayn ugu hagaag nootaayadoo kale mashaakilka idinka yimaada maxaad u sheegi lahayd bal dadweynuhu markay nootaayada qoranayaan had iyo jeer waxaan arkayay halkan dhowr qof oo problem ka jira waxay inta badan eeg waxaanu arrintaa ku xidhnay qofku inuu qareenkiisa la tashado
ايغ هادانا قارين لهين كو غاد غريو كولا تاليا وخبا كو سكون مايا ماكا ارينتاسي هاد جيرنو تويان كاس وخاي ديب كو هيان دعودا دولكا او ايريا اينان كا هادلا دولكا اي مشكلتيس يو حنو دب وات فانتوما وانا بدانا ودا كان ايغا او بدن وايو هاد جيرو خوي دولكي وخا سببايا دولكان هانتيدان قارن كالها هانتيد قارن كولها با لابوباي waxaad arkaysaa nin 200 dhowr boqol oo kun oo hektar leh xaq uu ka keenay ya si beer ma aha wax ma beero mana caafsado ma raaco maxay heedeen investment mu galin dhulka inta leeg wax way qaran hantidii qaranka la boobay dadna markii la boobay baa la isku haysta garneeqeed markaa waad kaane markaa anagu imi waxaanu 2 qorshaan u raacnay qorshaa in wixii hore raage la dadajiyo sulhna lagu dayo si maxkamada looga saaro wixii dambana in la adkeeyo sharciyada ولا تدتشيو عدالة لا راعو أنا فريسن هرو دافن محكمة ده وحي راجع ماذا حيسو قال إيه سعو وعينا ده والله سعو تاعي دعوة ده بدنو عانا أيام كوسا أفتحنا صلح وأنو أربيتريشن كان كوسا يجي ده حادين تعمل ميديشن كاسي أنو راعني تد كوي كوكل صون عادين عاد بوي مادن كوي كلا نو مكملنا إعلام دونايو عانا وأنو راعينا مركا وحويان نو تايوين كان واحد واحد درف كيهين دبتها جودة شرع كان يلو كان فراغ كبحي way hantidi qarankii lahaayay daciifay ee faraha ka baxay magaalo walba buu qaasay ka taagan dhul baan u baday way yahay een gabagabadii in aadan aan waxa tahay een de professor baa tahay een maanta maxkamaddu waa soo gashay inta loo ku dhex jirtay ee matalan waxa jira een waxyaabo badan oo sharciyeyni mustaqbalka in laga bedelo een u baahan final call-ki iyo waxyaabo badan oo kale sideed u arkaysaa bal wallahi arintaasii waxay ku xidhantahay way anagu eeg hadaanu garsoorka nahay sharciiga ay baarlamaanku baaskareeyay ama sharciiga hore jirun baan u dabaqnaa waa shaqow taala hay'ad xadajinta waa shaqada baarlamaanka in sharciyo reform lagu sameeyo in wax laga bedelo hay'adaha ku shaqada laana u gudbiya garsoorku shaqo kuma leh anagu sharciiga ma qorno baarlamaanka uma gudbino sharciiga soo baxay baarlamaanku baaskareeyay ama sharciyadii hore jiray ayuu maxkamadda lagu dabaqaa marka arintaas waa arin u taala gudiyada gudiba jirta la yiraahdo gudiga dubeegta shuruucda waxa kala jira gudi shuruucdu waa dhinaca madaxweynaha iyo fulintii ka tagta baarlamaanka laftiisu awood buu leeyahay inuu curiyaan in wixii duugoobay dubahayn lagu sameeyo in la eego waxyaalahaas oo waa shaqo naga baxsan anagu xeerarka soo baxuma aanu sharci ku dabaqna wada jino ma eegno ma reform garayno wixii waanu fasirnaa oo tafsiir waanu raacnaa waanu fasirnaa oo tafsiirka maxkamadda sare ee dawladda laakiin in dubahayn lagu sameeyo in xeer duugoobay la bedelo in xeer dastuurka ka hoobinaya la bedelo waxa soo dhin waa hay'adda baarlamaanka u taala in waxa hagaag in xaaladda taagan doorashooyinka ee garsoorka ee qaybtiinu xaqiiqay kaga aadantii ee horta anagu maxkamad dastuuriga ahi in dhinaca badan bay kasoo gashaa barigoodu waa digooga markay doorashooyinku tub dhaceen halkan baa la isla yimi maxkamada mar goysay xilliga doorashada haddana si waqtigii dambe loogu habeeyay abaaru markay dhaceen waanu furnay imikana ishaan ku hayna say wax u socdaan waayo halkan waa halkii wadanka ugu sareysay xagga sharciga ilaalinta sharciga marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasto ay khusayso oo waliba ay ugu horeeyaan ururada siyaasiyiintu wax weeyaan xisaabta siyaasiga ahi political partiesku inay sharciga u hoggaansamaan inaan sharciga laga bixin maalintii guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in sharciga laga baxay in sharciga loo hoggaansamo in sharciga la ilaaliyo waayo sharcigunba wax lagu yahay haddii sharciga la iskala baxo waxuma soconayaan guddiga doorashooyinka markaa anagu waanu garab taaganay waanu la shaqaynaa waddanku xaalad kala guur ku jira in sharciga la ilaaliyo oo maxay hayday lagu dhaganaado oo ay doorasho xor oo xalaal oo hufan waddanka ka dhacdo xeerarka doorashooyinka loo hoggaansamo hay'ad walow dastuur iyo shaqadeeda qabsato taasaan ugu baaqaynaa waddankan Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa dadka waxa kaloo ugu baaqayaa si guud dadka reer Soomaaliland inay nabadda iyo wadajirka iyo walaaltinimada ay ilaashadaan waayo taasaa ka muhiimsan waxa kaloo aan ugu sheegayaa qaranimada Soomaaliland way ka guda ballaarantahay saddex musharax way ka guda ballaarantahay oo wax weeyaan qaranimada ka muhiimsan doorasho mar dhacaysa iyada ka qiimo badan dadkani dagaalo badan bay galeen colaaday galeen dhibaatooyin badan bay galeen nabadaasi ku caanamaaleen oo ay wax ku barteen oo ay ku barbaareen oo ay ku hormareen oo ay ku baraareen nabada iyo wadajirka in la ilaaliyo taasina waa waajib qof kastaana inuu sharciga ilaaliyo marka maadaama aanu nahay hay'addii saddexaad ee qaranka saddexda hay'ad waliba hay'addii garsoorka
ilooso ashkatooni anagu waanu u taaganahay gudiga doorashooyinka waanu la shaqeynayna wixii cabashay hayaan wixii xeer nooga baahdaan wixii fasiraad nooga baahdaan waanu wada shaqeynaa si dhow cid walba waxaan ugu baaqayaa in sharciga la ilaaliyo sharcigu baana wax lagu yahay waayo ummadeena dastuurka iyo shuruucda ka farcantay ayay noo dhaxaysa maxkamadda dastuuriga ahina waxa weeye ishay ku haysaa waa mid mustanbeedka u dambeeya ee loo soo noqonayo marka si fiican baan ugu wadanaa hawluhuna ilaa imka si fiican bay u socdaan laakiin in sharciga la ilaaliyo ayaa mar walba laga maarmaana waxaag dacwado badan oo siyaasiya qaadeen oo cabashooyina matala dhinaca idinka yimi sideebaa u xalisan inta badan way jirteen dacwadahaas way badan yihiin intii makaanu aan gudoomiye ka ahaa iyo ka horba way yimaadaan hadday axsaabta tahay iyo aad bay noogu qaban iyagaaba muujiyey dhinacyado dhan way yimaadaan waxaana ku tusayaa waddanka dhammaan meel kasta oo maanta la joogo garsoorka xoog baa loogu yimi hay-adihii kale ee sida dadban wuxuu xallin jiray ee dhexdhexaadinta cid walba lahaa way noo yimaadeen waxay dhahaan war shaqadii baa nagala wareegteen dadkiiba garsoorkiiba yimaadeen waa kalsoonida ay dadka ku qabaan iyo shaqadii inay soconayso shaqo wanaagii inuu jiro marka hay-adaha ku hoos jira waxaa jira halkan hay-ada lamaan oo ku hoos jira oo dee maxkamadaha xeeraalinta maxay hayday hay-adaha kale iyaguna soo gala cadaaladda wasaaradda cadaaladda garyaqaanka guud booliiska asluubta dhammaan hay-adahaasina waanu midaysannay waanaanu wada shaqaynaa hal gacana baanu nahay isku meel baanu ka jeednaa roolka iyo responsibilityga iyo mas-uuliyadeed way kala duwan yihin laakiin liidhka iyo hogaamintu waa halkan maxkamadda sare ee dastuuriga ah si fiican baanay hawshu noogu socotaa waxa weeyaan halkaasaanu doonnaa insha allah inaanu kasii wadno waana runtii waad aragteen oo idinka laftiga feedback waxaag ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd bal cadaaladan awel waa sidan sheegina waxaa la oran jiray cadaaladda aad iyo aad baa looga dadweynuhu maxaad ugu sheegi lahayd bal si aad ugu baaqdo in maanta sidaad u sheegtay qofna aanu cadaaladda ka sarreynin qofna qofka ka sarreyn maxaad ugu baaqi lahayd dadweynaha waxaan ugu baaqi lahaa cid walba eeg waddanku wuxuu waddan ku noqdaa sharciga iyo kala dambeynta iyo sharcigoo la ixtiraamo iyo sarreynta sharciga supermacy of law ama waxa weeyaan sharcigu inuu sarreeyo ilan dastuurka ugu weyn waa laayixad yaroo inta leeg dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam dastuurka waxa weeyaan iminka soomaaliland markaynu eegno haddii la ixtiraami waayo waa buuggaa yar ee intaa leegaad aragtay dastuurkii jamhuuriyadda soomaaliland buuggaasi waa waraaqaha halkee laga ilaaliyaa ayuu ka dhismaa waa qalbiga waa inay dadku qalbiga geliyaan oo ixtiraamaan oo raacaan marka anigu waxaan ugu baaq lahaa hay-ad kasta cid kasta qof kasta in sharciga la ilaaliyo kala dambeynta la ilaaliyo maxay hayday la ixtiraamo dowladnimadu halkaasay fadhidaa waayo haddii sharciga la ilaalin waayo dowladnimo ma jirayso wax dowladnimo jiraysaana ma jirto dastuurkan iyo xeerar kale ka farcamaynaa waa dadku say u ixtiraamaan taas waan ugu baaqaya talabaad ee kale waxaan ugu baaqaya garsoorkii isbeddelkaasaanu anagu wadnaa inay iyaguna isbedelaan oo ilaahay ka baqaan oo xaqooda raadsadaan oo ay u istaagaan marka laga gar helo ta kale waxaa kaloo nagu baaqayaa shaqadaanu haynaa way ka duwantay shaqada hay-adaha kale hayaa annagu maalin walba gar baana loola yimaadaa gartaa marka ay garsoorayaashu way dhaarsan yihiin ay cadaaladda eegaan ay waxay la tahay eegaan eenay dhinacna eegin dee go-aan bay soo saarayaan go-aanku inaanu kaa farxin baa laga yaaba laakiin dhinacii kaloo ka farxaaya ku qanac haddaanad ku qancin waxaad leedahay xaq ambiil ambiilka qaado cabashaha dad hayso noo kaalay albaabadeedu kuu furay wa adiga arkayay magaranaysaa sayda albaabadu ugu furayin maxkamad kasta gudoomiyaheeduna wuxuu ku amray inuu albaabada furo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorkuna waa sidaa saasay u shaqaynayaan iyaguna waanu isku xidhannahay oo mid baanu nahay in markaa ay iyagu soo cawdaan soo gudbiyaan iyaguna dhinacooda joojiyaan oo waddankeeni dabciibaa ku batay adduunyadii oo la jeclaataa ku batay waxaa ku batay boobkii waxaa ku batay inaan sharcigii la ilaalin waxaa ku batay maxay hayday qof walba wuxuu isleeyay wax badso isagoon habsaxa maraynin marka intaana ilaahay loo noqdo oo moraalitiga iyo akhlaaqdiina la eego oo dhinac walba laga eego ciddii cabasho qabtaa noo timaado ciddii dacwad haysataa xaq bay leeyihin inay isdifaacaan garsoorayaashu meel kastay joogaana go-aan bay soo saarayaan go-aankaasina cadaaladdu la jirayaa inaanu kaa farxin baa laga yaabaa soo maad fahmin rafcaan qaado hadday kalenad aragto in lagaa badiyo cadaaladii lagaa helayna qanac ila waa la qanacaa noloshee qayb ka mida noloshee ka mid tahay qanaacadu markaa taasaan ugu baaqaynaa annagana wax waajib nagu ah oo gabagabadaan kusoo gabagabaynayaa
إن نوانو دارسنا دتك وشقينه سانو حفيز كوفردنا وفردنا سودو وينو محيه هذي عد كستو عبشو أي كتر تو دتك نجا هو شقيا إنه ماذا حدا قلنا هاي إنه مسؤولية دهنا هو يكمل نينا إن نو بارنو عبشو دوري كسنو طلابك قاتو تضباط كا إيو برنامج كني ملحسي سياسي كا أنت هسي أيام كسو جبجوين التانية أنت كل مدونو أدي على يوم هتسيه هاي كسوحة وها إن ورئيسي قدومية محكمة سراء الدستورية بروفيسور آدم حاج علي أحمد أو أنو ددوينها هرتيسة إن قسم إني برنامج كان أنو كود دعوته ددوينها أو أفرا إن هالكاسي كل جيسني دبيتنا هالكا إسلامي شاسيسو على كرسم إني استقال أدي على أنو ما هنقل أدي الله